madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo ifti ballaaran uu hoggaaminayo ay u helinayaan maamulka gobolka ka degmada ayaa saaka socod lagu ku maray suuqa weyn ee magaalada Burco. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa kormeer ku tagay laba suuqo dhismahoodu ka socdo gudaha magaalada Burco iyo goobo ganacsi. Intaasi kadibna waxa xariga ka jaray suuq casri ah oo ay wada dhiseen ganacsatada magaalada Burco iyo maamulka dowladda hoose, waxaana madaxweynaha Soomaaliland uga warbixiyey maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ku-xigeenkiisa xada iyo ganacsada jaamac oo ka mid a ganacsatada dhisatay moolkan. sida awgeed baan dadka xamgalanay maadaama ay hareeraha dhan ka xigeen sandaqado yaryar oo lagu ganacsado inaanu suuq ganacsi intaynu soo jeedaa mika way dhammaatay waa 4 iyo 50 ayaa noqday afarta dhinac baa ugu jeedaa mika kale koono walba ugu jeedaa sidii haddii dhibaato dhacdo kale si meel walba looga sagloo dhisma casri weli uu socdaa inaad soo kormeerto aragto wixii la qabtay dowladda hoose ay degmada u qabatay madaxweyne farxad weyn bay noo tahay maanta inaad meladayadii xildhibaanada golaha deegaanka noo doortay horumarinta degmada Burco qorshayaasheedii noo hirgalay qayb ka mid a umuulkii weynaa ee Burca Moola inaad maanta xariga nooga jaray. Badana madaxweyne moolkan waa moolka la magac baxay Burco Mool, waxaa ku bahoobay ganacsatada Burco ka kooban 15 xubnood, wuxuu ka kooban yahay 4 iyo 30 guri, 7 iyo 10 hoose iyo 7 iyo 10 sare. runtii ganacsatadaas waa Burco dhan bay ka kooban tahay, ma aha ganacsato jaanib quraa amba hayb quraa amba sayr quraa, waa ganacsato Burco dhan ka kooban. wuxuu moolkan ka turjumayaa midnimada Burco iyo horumarka iyo iskaashiga. ugu dambeyntina waxa halkaasi hadale mahadnaqa kasoo jeediyey wasiirka diinta iyo waqaabta Soomaaliland Sheekh Khaliil ayaa u mahad celiyey ganacsada magaalada Burco iyo maamulka dowladda, waxaana uu ku ammaanay isku duubnida iyo horumarka ay ka wadaan gudaha magaalada Burco. waxay gashadeen ilaahay socoto mid anfaca dalkay dadkii iyo iyaga allaha ka yeela dowladda hoose ilaahay ha waafajo wax ka geedaba allaha waafajo ilaalkii garanna maayaka iyo xayinkiisa iyo guddoomaha iyo xubnaha golaha deegaanka allaha ayaa ha barakeey caqliga waa seenay maadeen ilaahay subxanta kumid soo oo soomaaliland allaha ka yeela ilaahay subxanta maanta caweyn barakeysanee nabigeena subana kusalin sal alla wasalam ilaahay subxana wataala dalkay kufaahin barakee iyo ilaahay madaxweynaha karaamihiisana insha allahu tacaala ilaahay maanta barwaaqo iyo isxgar iyo wanaag iyo wadajir allah na siiyo. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Burco ayaa waxa uu magaalada Burco ka fuliyey mashaariic kala duwan. waa Nuux Maxamed Cabdi, Badcast 24 TV, magaalada Burco.